guddi da komisiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja. Kulankaasi oo lagaga hadlayay xeerka anshaxa ee saxaafadda ee doorashooyinka, ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka hawlgalaya warbaahinta iyagoo ka warramay xeerkan. Doorashadan imika aynu u dareereyno 16 November ilaa doorashada 2002 intaan ka ogahay anugu 2005 soo galay saxaafadda, intaan ka ogahay weli aad bay u yartahay khaladaad ay saxaafadda Soomaaliland gashay oo runtii dhib weyn u horseeday Soomaaliland ama khalkhal weyn ku abuuray hannaankii doorashooyinka. Xeerkan hore u jiray waxaa laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyey meelaha qaar, horena waynu u kala saxeixan jirnay guddiyadii doorashooyinkii hore, laakiin inaynu fursad san u helno oo amendment ku sameyno oo wixii hore jiray aynu wax ka bedeli karno guddiga doorashooyinka aynoo soo bandhigay waan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale xubnaha sare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa u mahadnaqay komishanka doorashooyinka qaranka ah, iyagoo intaasi ku daray inay xeerkan dib u eegis ku sameyn doonaan. Soolja oo iyadu ah hormuudkii iyo ururkii weynaa ee saxaafadda Soomaaliland waxay iska kaashadaan sidii xeer loogu heli lahaa xeerka loo gorfeyn lahaa inta doorashooyinka lagu jiro. Waynu ognahay doorashooyinku waa waqti xasaasiya, waa waqti suxufiga hadal yidhaahda uu meel dheer gaadhayo, waa waqti loo baahan yahay in il gooniya lagu eego. Xeerkan waan soo akhriyeynaa, waxaanu eegaynaa wixii xaq la noogu leeyahay iyo wixii aan xaq la noogu lahayn, annagoo markasta ka duuleyna bulshada in wax fiican la gaarsiiyo. Kulankan maanta aynu isugu nimi waa kulan aan kaga hadlayno xeerkii anshaxa saxaafadda iyo warbaahinta ee xilliga doorashooyinka oo ah marxalad xasaasiya. Waxaan qabaa inay tahay muhim wariyaashuna inay tahay inay sii arkaan xeerka anshaxa ee lagu dhaqi doono. Waan uga mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka, inkastoo waqtigu xilli dambe uu kusoo beegmay oo ahayd hore in loosii hawshan loo sii qabto, haddana maadaama oo hawshii shaqadu ay taagan tahay waxaan mudnaanta siinaynaa inaynu xeerka ayna qaban doono ina qaban doona wixii aynu aragno inay muhim yihiinna ku darno wixii kalena aynu gorfayno. Gabagabadiina guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka. Waa kulan muhiim ah, waxa weeye kulankii lagu gorfeynayay lagu dhammaystirayay xeerka anshaxa saxaafadda, xeerkaas oo hore loogu soo dhaqmi jiray, laakiin aanu aragno in ka qayb qaadashadiinu ay muhiim tahay si aad idinkuna ugu yeelataan fikirkiina iyo aragtidiina xeerarka hadhow aynu isku maamuli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore waa idinka mahadnaqayaa. Xeerkan saan horeba u sheegay waxaa dabagalkeeda leh guddida aynu samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo ee la yihahdo Media Monitoring Committee, guddidaas oo qayb idin ka midihi oo idinka duwanina ay muxuu ka qayb ka noqonayso. Waxaa kaloo guddidaasna la shaqeynaya Media Monitoring Technical Team eegaya muxuu aha walaalay iyo wixii anshaxa ka baxsan ee saxaafadda ku soo baxa. Guddidaas oo waxaan leeyahay tiimkaas oo xarunta commission ka hawlgeli doona haddii Ilaahay ka dhigo